السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلن تي وعن ونعكسن داود يا الهلكم وشبكة دورار كعربسي نيوس وحدك سودواتان قطب دا وجود أركران نورار كان دين هنا وحكم إذا ماذا حين فرماج ولا شيء إنه مار ولا هي أهي ما ملك بلادي ده هو سماد دولة دفدرة الكسومالية حل وحكت وكجرة ده الذي لجودون يو إن لسيع بقاضو وهذا الله الصومالي أي صومالي لا نحندي سو جود بين دون حق وركن كسابسنا أحمد مذوبي وشاعية أرن لحرير تشرك دوسم ريب سدح أي هر أجا بعدين ما ملكيسا يبطلن sidoo kale waxaan warkan idinku soo gudbin doonaa cabsi la xiriirta fatahaad oo markale ka taagan magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan intaas waxa ay hayaan qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon ee wararka arabsiin iyo sanadinaa saaxiibyal daawadayaal gurdhow deer garoob iyagu inta ka faafasan waan idin baqadno hadii ay buuxin uu qadaro markan qadar adeega bulshada ogtahay macmiil adigada usub ay ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka waa shirkadaha socdaalka gayiga ee bariga galbeed sanadkan cusub ee 2020-ka shirkadda Bariga Galbeed oo horeba shacabka ku dhagan gayiga uga barteen safar raaxo leh adeeg hufan iyo sidoo kale amaan lagu kalsoon yahay marka la kulan haboon saaxiibyal daawadayaal soo laabasho waxaan aynu ku bilaawno sida hor dhacwarkaad ku daawateen iyadoo haddii uu ku jiro kulamadii ama dadaaladii lagu doonayeen lagu sii ambaqaado wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland ee dhawaan ku soo gabagabowey magaalada Djibouti ee caasimadda dalka Djibouti kaasi oo lagu ballamay inay howl galaan gudiyada farsamada ah ee labada dhinac ka socda inkastoo wada hadaladaas ay hakad ku jiraan haddana falanqeeye Maxamed Axmed oo shabakada wararka Arabsiin iyo xafiiskiisa Muqdisho la hadlay waxa uu qabaa aragti ah in madaxweyne farmaajo uu maaro u leeyahay maamul goboleedyada hoosimaada dawladda federaalka ee qaybta ka ah hanaanka federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay waxa uuna sheegay iyadoo ay xi kala baxayaan maamulada hoosimaada dawladda federaalka Soomaaliya oo mid walba uu qabo tabasho gaar ah isla markaana xukuumadda madaxweyne farmaajo ay ka qancin weysay tabashadaasi in xilligan aysan suurtagal ahayn in Soomaaliland lagu wajaho wada hadal waxa uuna sheegay in Soomaaliland haddii jeer ay diyaar u yihiin madaxdooda in la sii ambaqaado dadaal walba oo la xiriira wada hadalka ha yeeshee aysan Soomaaliya madax ku mateli karto wada hadallada si aysan jirin xilligan bismillaah waxaan salaamayaa dhammaan bahda Arabs News hadii aan mudo waxa guda galo madaxweyne farmaajo iminka wuxuu wajahayaa caqabadihii siyaasadeed ee abad wuxuu ganaa ee Soomaali madaxweyne dalkan xukuma farmaajo wuxuu qalaaf xoogan kala dhexeeya qaar ka mid ah maamulada madaxda maamulada dalka sida Jubaland iyo Puntland waxaan ognahay Koonfur Galbeed waxaa lagu dhisay si awood maroqsi ah galmudug sidaasi la mid ah Alasuna oo meesha laga saaray ayaa lagu dhisay waxaan la soconaa dhinaca Hirshabeelle waxaa la ceyriyay Cali Cusubleh oo muddo laba sano madaxweynadkiisa ka dhamaystay laba sano marka intaas markii la soo duubo waxa uu taagilayay madaxweyne farmaajo siyaasadii arrimaha gudaha ee dalka waxa dhammaanba qar ka saaran labada maamul ee Jubaland iyo Puntland inay gooni u goostaan dhanka kale markii laga eego wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya waxay caqabad ku noqon kartaa in Soomaaliland xal loo helo iyo Soomaaliya arrinteeda waxaana sabab u ah maamulada iminka hadda hoostagay farmaajo ayaa qaati ka taagan marka Soomaaliland oo la mid ah dal Soomaaliya lagama yaabo inay sii socdaan wada hadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland intii hadda xeendaabka ku jirta federaalka ayaa xal loo leeyahay marka Soomaaliland tan waxay siinaysaa iyo xiriirada caalamiga ah ee waayahan dambe ku tilaabsanaysa in ay noqoto ama ay tahay dal la siman dalka Soomaaliya sida Djibouti oo kale marka Soomaaliland arintan waxay muujisay bisheer siyaasadeed in labada jamhuuriyad ee Soomaalida la isku soo dhaweeyay waxay tagtay shirka Djibouti waxay tagtay kuwii ka horreeyay Istanbul iyo meel kale lagu qabtay marka Soomaaliland waxay mar walba xaadir u noqotay goob walba la yiraahdo waa lagu hadlay inay tagto mar walba waxaan aragnaa ayadoo wada hadalada ay qabiyeen in madaxweynuhu dhaco madaxweyne kale u yimaado haddana dib wada hadaladii loo soo ambaqaado Soomaaliland mar walba halkii ay ku hakato wada hadaladaas ayay meel ku qorataa si shirka Soomaalida kale oo markaasi talada dalka qabato ay u hordhigto laakiin dhanka koonfurta waxaa muuqda
إن السديار وهي أركيسة مدحوينا منكم ملو حاجاتكوا مدحوينا كلا تلصوا مجا عو وصل صدر ملك الهر لك باللاب مرك تاس صود دوب حين قنيسة نسمعنا مرة بديار وطاي نك كونفرتنا يحكسون على ين حلي جانا فرماج وجهه عقب السياسة وادو على إن أنت حين دابك جتنا على جابا إني سمعنا كل جوني استعان مرك إن حلينا هاي إن فرماج ودن كيس ديار ما ولو حد داون إنسان ورك عرب سيني يوسف. مدحونا مملكة جبلان أور بحن سيني يا خلك السراء برلمان كفدرال كاه يا شاع وحوق قاضي إن إسقى يسعيد دني مدحونا مملكة بطلان أي دمع سناين. تجيستر لوسم ريب وجيس سد حد بلسة الحري مركي الأقاضي إن إنسان تجين إن شركاسي وحاء وكلا وشاجي إن أحمد مدوبة أرنت وين أي كبي جديدنا يحيد إن إنسان جيران حكومة وتاجن فلين توحيابها أي كويشيان يجا يو دولة فدرال كاه سوماليا وحاو سيدو كلا وكهد لإن مدحوينها أي وسو جيدين إن شركة لغاقب قليو أريمها دور شدا حمر اللغوية شو مدحدا مامول قبلاي ديدا حلقان لو بلانسين يحاي سيه شيس اللوغاقا رو حنان كدور شدا سوماليا يسيدو كلا هشيسين تلبدا أقل أقل كسرائيو أقل كاد هوسي وقلاف أدك وقد حيو حلقان لو سمرهم أسبابات شري لو سمرهم تو وضا هذا البانكا قال لي برايم نسر باكو شري وحنكو يشيني قدي إلا قبطو وزير كأرماء جدوه وجد لاسلير جرايو حفيز كالوزارة يقفلون تأي مسؤولية دولة قاطان جد لاس أي سوتك تجرو ليسوي ماذا شركة كلا لقبته وثل الله وكسر دبان الماشي وحات من رجل وزاري وتوضع تضاد دقيقة سو ماشي كربح وأغلق شعبك ولين شعبك وماشي كسر ورسلوا حشران waxaa inta ka sii waxaysan sawaaradu qabaal buu xuquuq ee qaybsanaysay ee haday arintii dhacday bal raisuliyariina la soo magacaabo ilaa shalay waxba lagu fadhiyay ka bacdina aan sagaal nimaadno dawlad shirki kale sidii loo qaban lahaa oo hadii gudidiiba xataa loo baahan waayay inagu intaan wada hadalno gudidu farsamo ma ilo keenaysay aan wada hadal galo iyadoo cudurdaaradii wali la iska qancinin cilada kalena ay iska jiraan ba shir dhaw samar heeb la isugu tagay madaxweena hay'ad calaamiyeen ma aynan noqon inaan tago asbaabaha la wada ogyahay oo jiray saciidna ma tagin markii dambe waxaan qaadanay inaan tagno xilligii la ogaaday inaan tagaynana waa tii shirkii la xiray xaaladii caafimaadka uu jiray baan ka soo noqday garow waan isugu tagnay waxay noqotay in oo codsi ka yimaada madaxweynaha jamhuuriyadda inuu yimaado garow oo halkaa ku wada hadalno arintaasi ma aanan noqonin sax sababtoo ah madaxweynaha jamhuuriyaddu waa madaxweynihii jamhuuriyadda tabashaqa jirtay xabar baan shalay ugu yeelay mayna imanin samareeb bay iigu yeeleen waan u tagay anaa tagay mayna ii imanin garow waan hadda ugu tagay anaga ceeb nagu haysoo ma taa waxaanu qaadanay inaan annagu madaxweynuhu nidhaahno waxaan imanaynaa xamar annagaa ku imanaynaa halkaasaan ku shiraynaa iyadaan isugu tagaynaa waxaan u tanaasulaynaa wax kastoo la naga tabanayaan inaan ka dowbaxno waxaan tabanaynaa inaan candhuufta dib u noqno taasaa keentay sababta xamar aanu imanay aanu nimid weliba su-aaladu waxay tidhaahdaa waxaraha hooyadood geerida way ula sii laakiin mareegta oo dheer mareegta waa la wada yaqaanaa sooma ilaan hooyada iyo waxartu way wada dhiban karaan laakiin mareegtu waxarta qoorta kaga xirata way isku laabi kartaa anagu weli dowladda taagtaagnina way jirtay arrinta gobolka gedo oo culays lagu haysayna way jirtay oo tabasha ka jirtay dhuusabareebna aan ilaa hoos u dhigno oo gaar noo ahay iyadoo intaasoo dhan jiraan qalbi fuyoobin aanaan dowladda ku kala maqnayn ba waxaan go-aansaday inaan xamar nimaado oo siciid uu yiri ilaa waa ilaa halkaasaan tagayna aan tagno aan qaadanno inaan xamar sidaa ku nimaado aan nimaadna xamar arrintii gobolka gedo guddi baa ka hadlaysay waxaan rajaynayaa intaanaan halkan ka tegin inay hawshaasi dhammaanayso oon dowladda wax isla gaadhayno oo waxyaalaha aanu ka wada hadalay meel la gaarsiin doono oo si niyad wanaaga
برامج كاس وهذا كسر أريد يقود ما له دوار كيسين هذا هذا الله صوته وترجعني سعيد يا أحمد يا شرب على الدينه لو حان الهدي شر اللي صبرها شركي هدي ندو عياهين نوم بعد كم غنا إن أنا الله وصدق هذا أنت عشر هذا أنا حاول تارة ترى أنا رياضي صدق دي قوي سك هيدا هذا لو حشر يسه مصير كأجل ما كتر الله وركاس وركراوي وركات كداوني سعر بسين قلب كاس يا وجودن بيجي صاحب يالداو ضيال نبادينه.